sirjiraayd ay qabteen dhowr musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inay ka tanaasuleen musharaxnimadooda isla markaana ay u tanaasuleen musharax Muqtar Ruux Cali oo Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed warmurtiid ay soo saareen golaha musharaxiinta isbeddel doonka Koonfur Galbeed waxa warbaahintu u akhriyay Xasan Haaji oo isagu ah afayeenka musharaxiinta isbeddel doonka Koonfur Galbeed kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25kii November 2018 oo ay isugu yimaadeen golaha isbeddel doonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqeyn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni dhaqaale siyaasad bulsho ee umada Koonfur Galbeed waxayna soo saareen qodobada hoose waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya u siinayo umada reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanadaan isla markaana tahay mid lama taabtaan ah labo markay aad u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed kuna doonayso inay ka hortimaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed saddex markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka bulshada rayidka haweenka dhalinyarada ganacsatada culimada diinka iyo dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed sidaa daraadeed iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor ku soo xusnay ayaa golaha isbeddel doonka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheikh Muqtar Robo Cali noqdo musharaxa golaha isbeddel doonka Koonfur Galbeed waxaan Ilaahay subxaana wa ta'ala uga baryayna inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh arintan ayaa ku soo aadeysa xilli ay sii kordhayaan musharaxiinta u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed shir jiraayd ay qabteen dhowr musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inay ka tanaasuleen musharaxnimadooda isla markaana ay u tanaasuleen musharax Muqtar Ruux Cali oo Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed warmurtiid ay soo saareen golaha musharaxiinta isbeddel doonka Koonfur Galbeed waxa warbaahintu u akhriyay Xasan Haaji oo isagu ah afayeenka musharaxiinta isbeddel doonka Koonfur Galbeed kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25kii November 2018 oo ay isugu yimaadeen golaha isbeddel doonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqeyn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni dhaqaale siyaasad bulsho ee umada Koonfur Galbeed waxayna soo saareen qodobada hoose waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya u siinayo umada reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanadaan isla markaana tahay mid lama taabtaan ah labo markay aad u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed kuna doonayso inay ka hortimaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed saddex markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka bulshada rayidka haweenka